السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا رهي قال سلوا ولا شين فيه مواي. الحمد لله رب العالمين. ولا الذين يهيدك إنه حاين رجينا يا. لما أنت إن عفمات قبته ولا رهي كنال كي نقرأ أنت كسر دوا ولا رهي قال ما أنت صوت أصوغ له حيتها. قل ما يوجرين أصوغ له لك صوت أصوغ له حيتها. أنا جا هذا وح مرسناه. أنا جا وح ندري ما يا دال دال إيو. هرت وح هذه شيء يا استرس السكر كان استرس وقلب. سوغدها استرس وقلب سوغر بها وقداشو وجينا لوغدالا ولا لا يقال ساساندري مايا مانتا اندو وقلا ولا قدالا اندها وحب اي مرسنا مانتا وحب اي مرسنا مانا وجي نو وحب مرسنا توسع تحت اي مرسنا مركا اندها دالك وقلا استرس وقلا ولا لا يقال وحدتك فلوح مدك لغا ودقو جينا واسترس وجي قلا مركا صوح انا اسكا سارو aan idin ugu daagayaa walaalahay qaar idinkana saa u sumaysaa caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynayaa meel walba joogtaan soo dhawaada walaalahay kanaalka qofkan subscribe ii saaran ii saar qofkan like ii saar jiraan ii saar walaashina ku caawinaysan jisaakallahu khayr walaalahay qaar marka meelahaas walaalahay indhaha waa laga daalaa indhaha naftirkooda gudaha waa laga daalaa meelaha hoose haday ku madaw yihiin kudalan yihiin wajiga daalka iyo stresska alaabta aan ku tusay ee ka saareysa way ku cadeynaysa way ku geejinaysa wajiga korbe u qaadeysa caadi maaha gudaha ka soo dhuuqaysa wasaqda iyo daalka saas ay idin tusinaya aniga aan marsanayo walaalahay qaali gudaha ay ka soo dhuuqaysa daalka iyo wajiga marka marsato oo saacad shaqadaadi aad isku hayso hadda aniga kanaalkeena cuntada lagu la socdo kanaalkeena kanaalkeena cuntada la socda walaalahay qaali waxaan sameynayaa alaabtaas meesha taalla aan soo gelinayaa mala wax anaga cunayna sameynayaa oo ah burla'aan waan ka sameynayaa moos iyo ukun iyo laba xabo ukun ah oo mala wax ah wax yaroo vanilla aan ku darayo walaalahay qaali umbur ku jira oo aad u macaan caafimaad leh caruurta ay ku koraan أنا عادي إهين كنال كذا كل فهيم مس هيلث فود سبسكرايب هلا يسار واحد كده من سوق لنا يا ولا له قالي هلا الصعدو أوصل نقلنا كنال كنا ولا له قالي وحاسمين يسين وجه مركا كداش ده ذا بتجرب وجه ولا قد هلا ولا له قف كبر آدم واي شقة وحريرته ولما هدات عرور باك وحريرته نلر باك وحريرته أرض باك وحريرة ولا دالايا لكن مركا داشو وح عصميسو إنا تقاليد ولا بلاي وح قرباها كوركا لسكا مريا جرو وقالك إي دالك إي دبركا سكراب ويدين سوق لنايا كوركا نم كسارا كسوق لوقا إي دالك إي استرس وح دفك الدقوجية استرس كوا ولا بلاي قالي وجيه قلا تاسان كهدلينا مانتا ساد استرس كوجيه وقصارتو إندها دالك وقصارتو alaabta ay tusay huruuda ku jirto huruuda faa'iidooyinkeedu ogtihiin finanka iyo wixii aad wajiga sensitive iyo wixii aad ku tahay way ka ukunba ku jirta ukunta waa ogtihiin wajiga way ku nuurinaysaa finanka iyo waxa iyo way ka qaadaysaa haaraha way ku dhalaalinaysaa walaalahay vitamin iyo collagen ku jiro marka walaalahay qaali wajigeena stresska ka saar marka daashaan aad indhaha daalka dareemayso aad indhaha hoostooda ku madow yihiin aad wajiga daalka dareemayso alaabta ay tusaa isticmaala oo wada helaysaan waxayna ka kooban tahay walaalahay qaali hal xabo ukun ah ukunta biyaheeda cadan isticmaalayna walaalahay geedka lagu shiiday soo qaadanaysaan shubanayna ukunta biyaheeda bas ukunta biyaheedu caadi ma aha wajiga walaalahay qaali jab yaroo moos aan ku darayaa mooska oo potassium buu wajiga gelinayaa walaalahay qaali caadi ma aha oo waxa aniga markaan daalka dareemayo aan marsado huruudii freshka ahayd haddaad huruuda freshka helaynin wax yaroo tan bacda ku jirta ku darsado walaalahay waa anti inflammatory wajiga wixii sensitive iyo dhawaa finan iyo waxa ka qallajinaysa ka qaadaysa way ku nuurinaysa indhaha hoostooda madowga ka qaadaa huruuda waxa stresska ka dhuuqaya waxa ugu weyn waa huruuda waa walaalahay taasoo huruuda aan ku darsanayna
geedkan ku darsanayna roman roman romanki gududna antioxidant sunta iyo stresska wajiga galay waxa ka ugu weyn ka saaray waa roman vitaminada ku jirana A, B, A, C, E kulli wajiga geejinaya duqnimada ka qaadaya roman waa mirihiisa walaalahay qaar ku darsanayna waxa ku fakaray aniga marsan lahaa marka hadaan ba marsanayo maxaan aan ma idin kale idin la wadaago walaalahay qaar waxaan ku darsanaynaa xulbada saliideeda xulbada saliideeda waxa waa wajiga qoyan bay gelinaysaa way ka qaadaysaa wixii kor saaran oo loo baahnayn way nadiifinaysaa caadi maa xulbada saliideeda haddaydan aan helaynin saliidda haysataan ku darsado waxyar oo dhinac yara walaalahay qaar intaasoo kale alaabtaana qof weji saliid leh iyo qof weji qalalan labada boo marsan karaa walaalahay qaar waa shiidanaynaa caadi ma aha gudahay kasoo dhuuqaysaa gudaha stress walaalahay walaalahay way noo shiidmatay waxba biyo ay kuma daraysid marka roomanka biyuu leeyahay mar alla io markaad dareemayso haddaan dareemayso wejiga indhaha ay ku daalan yihiin aad stress dareemayso waxa wejiga dhibaatada u keena stresska waayo walaalahay qaali antioxidanta ku jira waxaas stresska iyo sunta wejiga ka saaraya walaalahay qaali alaabteenu waa noo diyaar walaalahay qaali waa noo diyaar alaabteenni waa kaas diyaarkaasay noo tahay anaa idin sheegay waa marsanayaa idin iri walaalahay qaali intaydanaan wejigeenna wax marin oo waxba aydanaan marsan walaalahay qaali wejiga inuu qoyan yahay waay ogaada wejigeenna inuu aada qoysan waaye 10 jeer 20 jeer biyo xoogaa qandaca aada ku shubto sidii afaf daldaloolada wejiga u furmaan marka wejiga furan yihiin wax qaadan karaan waan soo dhaqaayaa wejigayga anaa marsanaya marka hurdada kasoo kackacdo daaldaal aada dareemayso walaalahay qaali daaldaal aada dareemayso indhuhu ku guduudan yihiin islaagish aada dareemayso samaysta laakiin wejigiina mar walba wax walba ka hor inteydan aan marin waxay rabta ahaato wejigiina inaad dhaqdaan waaye biyo qandaca ku dhaqdaan asaa biyo qandaca ugu shubtaan si daldalooladiisa ay walaalahay ay u magaxiisoobaan anaa marsanaya indhaha xataa waa la marnayaa markaa marisid walaalahay qaali waxaa noqonaysaa qof hurdo kasoo kacay faresh aad dareemaysaa walaalahay qaali hal saac ha idiin saarnaato wax kiimika ah kuma jiraan oo aad ku gubaayo oo dhibsanayso waa all natural taasoo aniga aan fahima natural ay dhahaa meelahaas hadda safaleetiga ii xiran marka aydan ka dhammaado aan safaleetiga iska furaayaa aan si fiican u marsanayaa halkaas ku badiya indhaha hoostooda indhaha hoostooda hadday miinmiin leedahay hadday madowdahay walaalahay qaali halkaa indhaha korkooda way soo dabcaan way kuu geejisamayaan walaalahay qaali
meelahaas indhaha koonarkooda mariya burushaa ku marsanaysaan meesha afka geesaheeda madowga ah nafaqada u baahnayd oo dhan way ku jirtaa ku giijinaysa walaalahay qaali ku nuurinaysa filanka iyo wixii dhibaato wejigu leeyahay waxa aad rabi kaa qaadaysa stresskana wejiga ka saaraysa indhaha hoostooda ugu roonaada meesha indhaha hoostooda gudahay kasoo dhuuqaysaa waxa dadka daqoojiya stresska waa alaabtaana waa antioxidant fitaminadii wejiga u baahnaana wuu ka helayaa marka idinkii ka dhammaado aan si fiican u marsanaya walaalahay qaali taasu marsada meelaha indhaha koonarkooda mariya waxba iima marsana roseeto xitaa iima marsana wejigaygana ujeedin soo yahay walaale waxaa keenaya alaabta aan marsado waayo walaalahay hadda intaas idinla wadaagayaa waa kasulaashii fihiimo oo isku diyaarinaysa hawsheed iyo shaqadeedii wejigii ka saaraysa stresska guduhu kasoo dhuuqaya marka gudo stress wejigaa ka baxana qof nuuraayo qurux badanaa tahay hadda walaale ana xitaa mar afka iska mariyaa marka bishimuhu xitaa way daalaan walaalahay qaali qaali iyo barwaaqa idin kaga tegay subscribe iisaa qofka ii saarin like-ta hayla dhaafinina waana idin kaga mahadcelinayaa garabkiina iyo fursashadeena jasaakallahu khayran walaashin fihimu waay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kanaalka kale la socda mala wixii aan burka lahayn walaalahay love you all bye